بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آدي آد بمهتيهين ولا الله صوغ بقابيي برنامج قيمة بضن علماء يكسو جهدس كلمات كهل كان تدوينها دقيسنية إلهنا وحن كبرنا سبحانه وتعالى إنه لما أنتم بين نقدر في ميزان حسناتنا إلهنا سبحانه وتعالى إنه أنفعه وإن قد يقول الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه الله إن قد يقول حقيقة الشيخ أحمد با هركن ككعي شيخ مرام شكل لقاها داعية وحنا كمتقين وحنا مرهبين marka ma kaani ma soo kacay waxa la maxad la soo kacay ilaahay khayra siyo si fiican oo aad u dhaw oo af Soomaaligeenii ah ayuu u soo koobay waxa ka muuqata inuu waqti badan galiyay fikir badan galiyay in badan ku warwariba ka muuqata sidoo xalka iyo xuluusha u soo dhigay malaha waxay ku habooneyd inta sheekhu soo jeeday inaan naano aynu ballan ku wada galno oo kaliya ayay ku haboontay arrinku way hadal badani waxba ma taro qabyaaladan intaas oo sheel baa laga hadlay laakiin salaankii iyo jaranjartii lagu daweyn lahaa waxay ilaahay sheekhu uu soo jeediyay bal urur weyn oo Soomaalo dhan daweeyo oo qabyaaladan la dagaalamo sheekhu hoggaaminaya aan sabeyno aan ku darnaaro sheekhu madax uga dhigno labada gacmood oo erigii taagnay haddii mid saddexaad ay ku darnaayeen diyaar baynuna inaan hawsha ka shaqeyno barakallahu fi sheekh axmed qabyaaladu runtii dee waa waxa maartay wada garanayno waxa ma nacaa looga sheekeynayo xumaanteeda inaan jirin laakiin sida sheekhu sheegay waxaan baa leeyahay halkee laga gali karaa halkee laga bilaabi karaa arintu way nagu ballaarata way nagu baahday halkee laga gali karaa ayaa laga bilaabi karaa in badan baa la isku dayay inta xusuusna hay nidaamkii maxamed siyaad bare markuu kacaanku bilowga ahaa ee la jeclaa qorshuhu keenay qabyaaladda lagu la dagaalamayo san maqlay waxa uu sameeyay barsi dadka qalbigooda uga saaro wax qalfoof baa la sameeyay la yidhi oo degmo walba inta la soo saaray dadka rag iyo dumarba ayaa xabaala la diyaariyay qalfoof qof weegna waa la sameeyay dabeedna maalintaas waxay maalintii qabyaaladda la aasiyay saas ma jeedin kale yaash waa ogiyeen odayaash waa ogiyeen maalin buu sameeyay la maanta qabyaaladda la aasiyay dalka intii tiril lagay Soomaaliya la dhun jiray oo isku jira degmo walba waxa lagu aasay qabyaalad iyo qalfoofa degmooyinka qaarkood halkii lagu aasay xabaasho baa la yidhi wuxuu uga jeeday waxay ahayd in qabyaaladda kala dhigo dad qalfoofa la aasay baasha qulubtay ku jiifto laba gaarinba halkay ku jiray lagama soo saarin markii aynu muxuu ahaa yacni dalkan bilaabayna Soomaaliland nidaamkiisa maamul waxaa lagu bilaabay nidaam maatay beeleed oo golayaasha guurti iyo baarlamaan iyo golaha dhexe muxuu ahaa yacni dawladda ee golaha maatay yacni aha tanfiidkan ba fulinto waxaa lagu qorsheeyay ku dhismeen nidaam beeleed ba ku socday warbaahinta qabyaaladda keentay aan ka guuray la yiri xisbiga uu guuro isku dabay ahayd in muxuu hayay qabyaaladda meel lagu joojiyo xisbiga loo guuray berigaas aba la qaatay baash xeer lahayd mid bala xeer ah soo baxday marka xeer bay lahayd oo reeb la inta keena oo isku noqonayaan 4 oo laga doonayo 20 oo way iska soo xulu jiray rag iyo garanayaan wax tara nidaam baa bay lahayd markaas wax la yaqaan bay ahayd oo isla leego lees la og yahay oo lagu heshiis yahay oo aan la isku ceebisanayn baa waxa soo baxday bahashii oo si kala ah oo qalfoofto foorarto hadana jirta oo xisbiyadii xisbiye maanta afkaar iyo maati mabaadi'u kala qaybsan ma hay waa masalix iyo qabyaalad bay qaybsiin marka bahashii macquus oo si kala bay noo timi haduu maxamed siyaad barbariga ka fanu xiray maanta koor bay leedahay oo koofiyaday leedahay oo cumaamaday leedahay saas ma hadhay oo lacag bay leedahay oo aqoonyahan bay leedahay buugsita baashi maanta waa dowlad weeye qabyaaladii meel walba way ku jirtaa masaajidii bay ku jirtaa oo meelka suuqi bay taallaa oo dabadii iyo jaaladihii dabada ugu daran raggii aynu yurub iyo maraykan naga tegay iyo carab
in lahayn adduunyada markay soo arkaan ha soo noqdaan bar inta kale hadda weeyeen iyagoo buuxa imanayaan qabyaaladka buuxa musiibo iyagaaba bahashii imaatay yacni lacagta u hayo halkaasaa laga soo dagaalamayaa oo tolayda la hayaa iska dhiciya wax halkaasaa laga wada bahashii yacni si alla si looga baxo iyo meel fayow soomaali u fayow la garan maayo waxay la tahay waxaan ku soo amaatay aanu ku daran lahaa intaasi saan sheegay shaqa xadaa qaatay runtii hadalkii nuxurkiisi waa marad waa xanuun waan la qabaa waa bukaan weliba wuxuu inaga taabtay oo inaga asiibay halkii ugu darayd jirka ugu qaalisanayd quluubtii buu jiifa haddii caqli fiican lagu faano qof kastoo caqli si fiican u fikiraa daqiiqada ku qaadan maysayna xumaanteeda soo saar laakiin waxay noqotay wax aynu liqnay oo qalbigeena ku jirtaa oo aynu ku barbaarnay oo ku biirnay oo maata siyaalo badan inoo cushay quluubtana ilaahay baa daweeya subxaanahu wa tacaala ilaahay baa mideeya kala kaxeynteeda iyo madeynteeda iyo daweynteedaba ilaahay baa alla subxaanahu wa tacaala waxa ilaahay noo sheegay qur-aanka kariimka inuu yahay shifaaun limaa fi suduur shifaaun limaa fi suduur quluubta wixii bukaan ku dhaca hadday noqoto shirki iyo caqiide xumo hadday noqoto xiqdi hadday noqoto shaki iyo hawaa hadday noqoto qabyaaladan iyo casabiyadan waxaa la wixii qalbiga bukaan ku dhaca dawow leeyay dawadu leeyahay waa qur-aanka kariimka iyo sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam mid xabaalo qoda iyo mid ka guura iyo mid dimuqraadi ku bedela iyo mid wax kale ku bedela midna daweyn kari maayo qabyaalada laakiin waxaa daweyn kara keliya markaynu kitaabka ilaahay iyo sunnaha nebiga si waasan u qabsanno oo aynu si saxa u qabsanno aynu ka run sheegno wuu dawoobayaa waxaanu dawoobayaa marka waxay la tahay oon ku soo ururin lahaa qabyaaladda inay horta marad iyo bukaan jira tahay weliba ummadda wada haya aynu qirno inuu adiga ku hayaan horta waanad qirtaa intaad cid kale ku rarin mushkiladda dhacaysa xusigi waa taas weeye qof waliba uu isdhaafinaya isagu reer waliba uu isdhaafinaya qoys waliba uu isdhaafinaya yaa qaba markaa bahasha ciibadda ma qabto markaa haddana waa jirtaa aan runta isu sheegna waanu qabnaa bahashii maxaynu ka yeelaanaa xanuunku waa jiraaye maxaynu ka yeelaa naftaada iyo reerkaaga ka bilow taas waa barbilowga oo bukaanka haddii aanad qiranin amba lagugu qancinin inaad muxuu haya bukaankaa noocaasa qabto dee dawadiisa qaadan maysid markaasaan dawadiisa u qaadano horta waa inay bahashii la jirtaa isla qirnaa ta labaad waa inaan dawadii halkay tahay u doonanaa dawo kale aynaan u doonin dawadan oo kitaabka qur-aanka iyo sunnaha nabiga calayhi salaam waxaana aan runtii maata kale odhan lahaa ha loo dhaqaaqo oo yay noqonin dowraadkan iyo khudub jimca iyo kelmad meel laga yidhaahdo keliyahe mu'asasada rasmiya oo jira oo shaqeeyo joogta oo shaqeeya ha la sameeyo waxaan ogahay niman akhyaar ah oo dhallinyaro ah oo aqoonyahana olola ururka la dagaalanka qabyaaladda oo dalka ka jira wax yar baa maqashay maa laga yaaba komishino kalaa jira oo qaar aydiska la dagaalama qaar maxayga la dagaalama qaar yacni sinaanshaha dumarka iyo ragga ka shaqeeya wax alla waxa waa la buunbuunayaa oo bajadiyaiyo lacagay leeyihi laakiin ururka isu urursaday ee dhallinyaro ah runtii aada akhdada akhyaar ah oo hogaaminaya oo jira oo ilaa anaga waxaan u taaganay la dagaalanka qabyaaladda jira weliga miyaa maqasheen in badan may maqan in maqashina waa jirta inaanu iska rab taagnaa baa waajiba oo aynu iyaga ay ayidno wixii kale loo baahaya inay samayno waxaan kusoo gabagabaynayaa kulan kelmada waa laiga dambeeyaa arrintaasi aynu ka run sheegno oo aynu ka guntano aafo kale oo soomaali meel ay soomaali joogto aafo kale oo haysa ma jirto cudur kale oo ka weynoo hayaa ma jiro kaa haddaynu xal u helo ummadaha caalamka waynu dhaafi doonaa diinta waynu jecelahay kitaabka waynu jecelahay rasuulkeena waa jecelay sala allahu calayhi wasalam laakiin mushkiladda aynala hadhay ayna baabi'isay ee dowladnimadii baabi'isay ee dadnimadii baabi'isay ee dhaqaalaheennii baabi'isay ee maskaxdeennii baabi'isay waa qabyaalad weye taa markaa haddii loo soo jeestana waa la dawoobi haddii kalena soomaali mooji meelay ku dambayn wallahu aclam wabillahi tawfiq wasalaamu calaykum waraxmatullah الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم وبعد السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مركور ورا الليال وحيلوم هدغينا الله
له الحمد في الأولى والآخرة. ما هذا من سجى يوسف ناته. مر لبعض وحين وما دقينا مؤسسة الكرم إيه ولا لها لشقي إيه كقي بقاتي قبسومدة ندودا يكون إيه علميات كان قيمة عليه. علماء ذيك قيب قادتي اينو سوچي دي سي الهي مكينو ودانا ومهد سيهن الهي نحكاب المريو الهي وحا اينو شاگينا كوي مقرة اي كفا اي دي سا اي كو دقم الله اينا قيالو ولا ليال امد انو قودهان امد الصوماليات اي انبضانو عالم الاسلامي كمني با وحي مانتا مريان مرحلة يا حالات هنتي آدو أدق وحي نجا إن هيستر هنتي مشاكل يا دباتوين إن لوغارا دباتوين كاسي وحدا إن ولا شيء ما هو وحم مدبا سوشري أو إن رسو سعودي أو مرقورا إنتي نبرارونو أو أينو فكرنو اسمينا ويديني واروحا محينو كفايدينا وارحقين وصعنا واروحاني محينو كي يلا ومدو اسمي ويدينين مشاكلاتك اوحا وقوها وين قبيالادا اياقاتك وحرنتي تلمامي دادك مسلحين تاها اعتراض يرأي رنتي ومدن كمتك اها الله نحريسته سوغان يهان نداها أي أرنتي إن بدن تلمامي سوغان تيما عدا أرنتي تلمامي الله نحريسته قبيا الذي يجارو لنعوقات كاللقوة الشيء قصد جاري وضيالتي قولك كوه الشيسو قبيا وهي الصومالية قيرة ذاتني بود قبائل يجارو لنعوقات كاللقوة الشيء قصد جاري وضيالتي قولك كوه الشيسو قبيا وهي الصومالية قيرة ذاتني أحضوفير صدور عليهم وحالا يقول يلي مركي إنجريز كي استعمار كالالد قال لما يي دادك وحالا يقول هادو ننكاسي نغتغو بدو حتى وي معانا نيسا وحالا يقول داد بها ددميم همين كيال كانت معدنا لا كنسيم كنسار رورتي قاربا بدا ددميم ألو بهديني معانا تيين كلا والله هو سيدي دي مي معانا نيو قرار كيدي يعني إلى حد با أمد الله رشقلي واتي دبيتنا دي وحي كدعي با كدعي هذا نوى الله كعيو دي والذي وحي نكا ميشا فديا هدو إنا دافو اميشو دو حل وحي نكا سميشا انتو فديا هدو مركو إنا قتقا با ايا دي خير كي اللي هلي يلوي دي واتي اللي اسكولي چيستي مركينا إلى يومنا هذا هملك السئي غيرك السئي أباب الكسا الله قالوا قبيه وهي الصومالية غير ذاذري تيو يري أيوم با ماشى تلوى قبيهم ما اللي ويد بان نركي ني سياسي هولي دلك أيوم الدين لبدبادية بينه وباهني وكي شري لها يعني تنين لكم بدبادين لنا أيا هدنا مدير كدب دلك أيوم الدين لبدبادية بان لو باهني هي ولا الله يال ومد الصومالية قوده هانتد وايسكو عذر مربا وحي قادي هلك وقص الرئيسة تصالحان لواء الرمضو سوق قادنا إياه وقدمك كوباد حالي بي أحيد هران أمك لي برقي لبادي يكون مري برامش أي بي بي سو تاريخ السومالي ذاك الشاكين إيسي أيان مغلي حالي بان أنيقو يوتيوب كأنك أركي عقال نحن عقال الله نحريسته أو رئيس الوزراء السومالي أو قرمدا ميدوبي كهد ليا أو تشينا وحد ليا تشينا وحد ليا أولا قرمدا ميدوبي هلقو صدره oo umada meeshan ku xiran ee ku xabisan hadii aan lagu soo darin aan halkan qaraarka lagu sameeyo aan lagu soo darin waxaynu soo saarnaa qaban maayo aan ku soo darno bal waxa isweydiisaan Soomaaliya halkay maraysa umadii markaa raisul wasaare uu ahaa ciigaal uu jeeyna u hadlayay halkay Soomaali maraysa halkeesa jeeyna maraya دوا قوادا وقوة وين ما أنت إيش أنت وقوة وين مجلس الأمن أيو كم ذي هاي
dhaqaalana halay gaareen maanta gurib caalamka malaha ku yaalo waxay soo saareen inay sameeyeen aanu oolin ma jiro waa qodob qarinta qodobka labaad waxa bari dhaweyd la soo saaray oo khaliij al-arabi laga soo saaray markii gaajada iyo baahiyuhu inagu dhaceen wax laynoo ururinayay waxa la soo saaray warqad fatwa ah oo culimo Soomaaliyeed oo xilli hore ay qoreen oo intay khaliijkan gaajo iyo abaaro iyo baahi daran ka dhacday oo lagu madhay Soomaali oo qani iyo hoodar geysa oo nimcada meel walba ay u taalo culimadii Soomaalida ay fatwoonayaan ay leeyihiin war zakadeena waxa banaan in la qaado oo aynu khaliijka ku caawino iska daa wax galay sakadeena oo kaliya sakada xoolaheena ayaa caawinayso khaliij oo dhan caawinayso wuxuu tartay taasaa la soo saaro leed war dadkii noocaas ahaa ee xilliga aynu afriyan dilayda cunaynay ee aynu saxaraha wada qaawanayno da lugeynayni ummadiina caawisee sakada inagu caawisee culimadooda fadwadeen ayaa maanta baaba ayo balabalayna aan wax siino bal halkeenu gaadhay iyo halkeenu marayna day maxaa dhacay walaalayaal waxa dhacay ummaduna horay u socdaan Soomaalida dib bay u socotaa wuxuu yiri abwaankii kale isaguna muslixa ahaa ee khayrka badnaaye xaji aadan isna wuxuu yidhi nimankii doorashada noo galay ayaa gabay halkoodii buuri khalqiga horu guribi dib u guuleeyeen buuri khalqiga horu usii guriyay buuri ayana xataa ma socday wuxuu way guuleeyeen dib u sii yaacayeen buuri sidaas uu sii guuleeyeen buuri ummadii xaq galay horay u socotaa deemiyaray jeeynaa horay u socnaa inamiina dib u guuleeynin khaliijkii miyaru horay u socnaa inamiina dib u guuleeynin waxaan garanayaa oo aan u garaacay anigoo wali 70-aadkii xilli dheerba may hayne ayadoo miigeena yani siduu deegaankiisu yahay aad la yaabayso oo geed qallalan mooye geed kale aan dhuxu laga shidin waxaan u aqaanay geedka qoyan inaan u bixino dab qabsanin ayaan wallahi way soo rugas ila barri weydaan arkay geed qoyan la gubayo waxaan garaacsaday ayada oo aanan bariis Thailand ka imanaya mid meel ka imanaya toonaanan qoonin ayadoo aqalka Soomaaliga dumarkeenu ay sameeyeen oo dirmada lagu seexanayo aynu sabaysanay oo Finland-ka aynu sabaysanay oo guriga waxa ka baxsanay madawad laga keenay u yahay haama biya lagu dhaansado oo tumaaladeena toolka isku xireen mooyaan wax Alla waxa kala dhami uu loo kal yahay oo aynagu aynu sabaysanay wixii maanta meeyi waxa la wixii maanta jirikaan ba ka soo aray geeli waxa lagu lisayaa caagad la kala gooyay baa lagu lisayaa iyo madiibad baa lagu lisayaa deegaankii waxaynu lahayn waynu ololina waynu gubno saxaraab uu isugu baxay dib uun baynu u soconaa inagu markaa dib ayuun baynu u soconaa ummadiina horay u socotaa marka ummad yani waxa la saadaalinaya haddaynu sidan ku soconno dalkan inaynu inaguna ka soconayno cid kalena ay imanayso walaalayaal qabyaaladda runtii ay Soomaali isku haysa laba dhinacba iskaga haysaa war mar hortu Soomaali dad bay xabal nololiyeen oo ay yidhaahdeen waasab oo ay yidhaahdeen asal maaha oo ay yidhaahdeen wax alliyaaliye waxay nala wadaagaan ma jiro oo dad islaama oo inala nool oo inala mida oo inala qabaa'ila ayaynu horta xabaal nololeyno aasmay waxyaalaha ummadda ku dhacay waxaan leeyahay waxa kamida dhibta loo geysay iyo dulmiga ummadda loo geysay ku dhacday ayaa waxayna u dhacay kamida inay wax ka jiraan waxa koox ku tusinaya qof kasta oo qaxay iyo qofka soo isdhiibay waxaan ay dadka laga helay socdo waxaan ay waana la soo laayay waana la baabiyay ayuu qof waliba ayuu isku dhiibay dadkeena halkaa tagayso dhiibay dadka la hayb socaan u nahay dadka la yeesaan u nahay waana la baabiyay hadda waa tii ummada lagu hayay ee aynu inagu ku sameynaba ilaahay inagii naga yeersii oo aynu ku wada qaxnay ku wada yaacnay taasi waa midna waa tan inaga inteeni kale soo hadhay haddana aynu isqabyaaladaynay ee aanay meel istaagaynay sidii basasha yacni marba mid qaadmayo ila meel hadday istaagaysa sare waxbay ahaan layde waa basasha qofba mid la qaadayo ilaa waxay soconaysaa
آبها إيه اللي بدي صبحات إلا وحي صعنة إسا كوجوين ينتكله دوات كجارسي سيا صماري تري ويلا شادنا ورالو له ورالك ورالله ده ويلالو له بل هل كي تاجن تايدي هداد ويلالله ده هاي أود إلى مدرشو ويرد ورالك هاد عيلة ده هداي شن تاد ويلكوشية ولد ولا لا ذوق إيش تأذشها هداد ولا الله هذا هاي أفرشنا ولا لاتين أي كمر كويش ولد ويل الله شا يعني خادعية إلى هذا الحدوة يعني بركة اللي يسوي ذي كذا صوت جاشن وي ولا الله يال ما أنت ما اللي يروك مساجد بدن هاي ما تشرتو ما رينا يروك عبادة بدن هاي ما تشرتو ما لنا يروك وحبر الشاب بدن هاي بتشرتو ما لنا يروك قبيلة ذي حمام بدن هاي نبتشرتو بدن يسوقي لا بد أن مساعد كوا ذا شراء مركه هل كان كبر دو دو بحان أيها كنا وراء مثل ربلو كلو تجيا من ذلك مثل ربلو تجيا مركه سهل كسهل كشكري أفر دا وذا ذا حد لي أيها الله رأي يا يا يصدق وذا ذا رير ربلو بكوتشري ما شبر رير ربلو بوتي وح كلام مركه ليس كده أيو وح كلام مركه ليس كده أيو لما توصل ولا ليال سوق هذا ريا وامدة نبى مارين محفل وين كشيء كي ميله هذا بده يبغى شو كبران تاعي أيا برا قولي سياسة دي أورهية وحكو علوم يا مساجد كود تكون شري مساجدنا هو كويري نمر كاتن تبى يسوق كده مساجد فيه ولاد كي مساجد كتكون أيه أيا قرادي با كوير وكوير مرجد القرآن كي وخرين أيه هل كان واحد هريبي سان نرى يسوق ليهين إيه الله بق خلا قلدي أي سيئة بحريرهن كي تشرى نكمل إذا قل قلدي أي يوم كان يسوق قلدا هين أي سيئة أي أفر أيه يصير أفر وأفر موجود حتى أنا كي كله أي القرآن كي أفر أي نكيد ده يوم كان لق لقبيل كأوح وقاطي إن يودات كقل ديان لبدر هير هبل أي القرآن كوه يسأني يتكينته ده ترى مركي صلاة دي لقى بحاي بين تبوا دي وريار هندم كنا غير هبل إمام كوك على حرد دي بحاي سقط تجيسان هذا هو اللي بوا ده هذا قرآن كيو كبر جدا وفرعي أي أي سجرا وهو قاتي إلى يكو هاي سام وده كي قرآن كقل ديان تصارك كلا ولا ليال هبين بان بارجيم فيسبوك الله يرابان فرعي مركاسا وحن كو أركاي يعني بحليرو لصوم حنا هذا لصوم مدي بيجي استيكريرو لصوم مدي بيجي بانقارن مركزا وحكو قرن وحكو سوورن لعكتن سوار اللان مركزا شنطكم كونكا بقولكا شنش شنطك هو رير هبل ما كو قران كون كون هو رير هبل بقول كون هو رير هبل كون تك هو رير هبل شنط 10 كشين هو رير هبل شنط كنا شنط شين هو رير هبل ايا كو قران وحان ايغاي بل قفكه وحان سو دغاي ليابك ايغو سو بخاي ما اوغتاي وحو نوقدي ميدان دالاي نيكا سو دغاي وحو نوقدي ميدان دالاي واريا اي غورغو جوانو يار وار كاراي وأروحن حاجاتك كأنت أنا وكوما أنا دقيرة أول شيء قبيلة كأنا أنا شيء كأني لي وحن حاجاتك كأنت ده مدبا صادق أنا كسوق تيبود مدبا صادق أنا وكسوق تون سيف فيبود والله هنا أنا قبيلة دقين إن أنا أقولننا لكن وحصوق الله جصاب براي وي إلى هذا الحد بيرنتي بهالشي مقال كده وياي ولا الله يال هذا الكوان ديري وانا كنت ندي وحان رنتي سو جيدينيا انينو هل قودو بسويدينو وار قبيالدن وينو سو ودني ودني وينو كسو جيرنو الى يومنا هذا ايينو ودنا او ايدن اسكو دورانينا او ايدن اسكو خريرينا او ايدن ماركا واخ ولبا كوسويننا وار ميينو كو هورو مرني او وينو كو غولايسن مس وينو كو خسارن انين اسويدينا ويهي waxaan filayaa inaannu inaga mid ahayn qof oranaya waynu ku faa'iidnay qof waliba wuxuu oranaya waynu ku khasaarnay haddii inuu ku khasaarnay walaalayaa wixii khasaare uu yahay maxaynu u sii wadnaa maxaynu u sii wadnaa inuu qabyaalada u sii wadnaa walaalayaal eri doorasho ay socotay
ayaan waxan ku wari war mida tuugo ho isku reertiin waxba ku tarin maayo war qof gowanaagsani ee ummada u soo baxa ummado dhan ba dheefsanaysa laakiin mida isku reertihiini waxba ino tarin maayo waxan soo jeedinay walaalayaal hal qodob qodobkaasi waxa weeye horto dad badan waan ku maranayo siyaasiina anigu waxan qabaa ummada maanta yacni ummadeena soomaali meel kasta ay joogtaba ama Soomaaliland haata ama meelaha kaleba tii ummad ka wanaagsan oo la hoggaamiyaa ma jirto laakiin waxaanay helin cidii wanaagsanayd ee hoggaamin lahayd ee wadada u jeexilayd baanay helin heer intuu shiray uu isu tagay ilaa aynu ka xun doorano ma jiro laakiin intii wanaagsanayd ee diinta lahayd ee damiirka lahayd ee dhaqanka lahayd ee wanaagsanayd ayaa shaqo gaar ah iska doonatay maxaa markaa wixii inaga wada dhexeeyay xilkiiyo ummadii maxaa ku soo haray intii ugu liidatay dabeedna reer waliba wuxuu markuu kii wanaagsanaa soo doona waayey waa hardeer reer waliba kanoo kalu keenay dee ku daray inana keenna dee inana inaga dara kan markaa qof ku dara uun la yidhi dee muxuu kuu keenaya ila ku dara unbaad markii horeba tiri meesha una ka muuqdo waxa ay cunayaan hala cuna ee ma inuu wax ku qabtaad markaa wada inuu wadaha inuu ku sameeyo ha ka filin wax kale inuu ku wanaajiyo ha ka filin dee inuu wax cunuu wax xumeeyo ila waxa la xumeynayaa war waxaan leeyahay dadkii wanaagsanaa ummadda ku jirayo war dhalinyaradii war dadkii wanaagsanaa ummadda ku jirayo war soo baxa oo war meel kasoo leh arday jaamacadaha ka soo baxaya war qabyaalada intaynu iska dayno bilayska ha la galo oo dowladaha hoose la galo oo meel walba la galo ummadda in la badbaadiyo wax loo qabto oo dhalinyaro markaa qabyaalada ka war qaangaar fidno yeelma ayaa la qabatsiin buu abshar bacad war bari kan qaangaarka buu inaga fidin ka yar unaan ka badbaadin buu ummadda in la badbaadiyo bay u baahan tahay waxaan leeyahay anigu war dadkii wanaagsan ha soo baxaan oo xil walba inay qabtaan ay isugu yimaadaan runtiina waxaan ku soo gabagabeynayaa qof mas-uula hadday heli lahayd ummadaasi oo cudurrada isagu ka bad qaba waxa weeye ummaddu way dawoobi lahayd waaye chayne waxaan leeyahay chayne iyagoo mukhaadaraad bakhtiga ka dhigay oo laga guuleystay tii madaxweynahoodii unbaa markaa ku 1900 in afyuntii markaa afyuntii laga jaro dee gooyo waa kaa laga jaray maanta waxaa lagu leeyahay hoos loogu iibiyo mukhaadaraad iyo qof mukhaadaraad dilaystay iyo markaa cid markaa oo ay leeyihiin ma jirto baqaadka yar baynaan daweyn karayn walaalayaal waynu daweyn karaynaa qabyaaladda madax kalfayo ayuu ka badqaba iyo musumaas iyo qurun ayaa daweyn kara sheekh abdiraxmaan kii loo sheegay dhowr iyo 90-kii ee dhowr iyo 70-kii bay ahayd sidaan maqlay markii qabyaaladda la aasay hase ahaatee qabyaaladii markii watii dadku mayna waynu aasaynaaye dadkii madaxdii markaa tilniitoodii way iska haysteen waxaan ku tusinayaa abwaamadii markii dambe arrinta tilmaamayay ayaa ninka midii wuxuu yidhi shil ma helin duqdii mana ay dhiban shaadna loo geliye iyadoo shaahid loo wada arko ayay shaambisaa weli buu shuucigu waa khiyaamaynaya shicibka waagii shawaa madhnaana xaskii aad dabasha laadeen misena shay laas aan la timin shaqo la sara xabaashii wixii lagu shadafay sheega dad garatay buu war balbahashu waa tan oo inta mariyo loo geliye bay shaqaynaysaaye bal wixii aynu aasnay muxuu ahaa buuri hadday toodana ku dari lahaayeen ay wada aasi lahaayeen ay sidaa kaga xoroobi lahaayeen dee baashu way naga aasmeed laakiin dadku may ka aasiin toodiina way la soo baxeen halkeedu may dabeetana ilaahay hayna badbaadiyo waxaan kaga baxay halkii anigoo dheereeyo ku tuntay waayo waxaan isidii qoliyihii hore waa ku yar hadday aad ugu xoo yar dheereysa baan isidii warbahasha walaalayo su-aasha aan isweydiino warbahasha aan isweydiino war ciddaynu dooranayno doorashooyin bay nagu soo socdeen hadda nidaamkaas wax lagu doortay warkeebaa wanaagsan warkeebaa wixii qabanaya aan nidaam laakiin yaa reer hebelayeenna odhani walaalayaal wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.